madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdiga uu hoggaaminayo oo martiqaad rasmi ah ku jooga waddankaasi isku taga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay wasiirka madaxtooyada ahna ra'iisul wasaaraha ku xigeenka waddankaasi isku taga Imaaraadka Carabta Sheikh bin Mansuur Al-Nahyan isagoo wasiirku wafdigaasi ka socda Soomaaliland ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee waddankaasi isku taga Imaaraadka Carabta isagoo wasiirku muujiyay meeqaamka diblomaasiyadeed ee Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabta ka dhaxeeya inta uu leeyahay iyo sida uu ugu faraxsan yahay in iskaashi horumarineed ay la wadaagaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana madaxda labadaasi dawladeed Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabta dhexmaray kulan siyaasadeed ku saleysan cilaaqaad wada xaajood isku tiirsanaan labadaasi wadan iskaashiga labada bulsho ee ku kala dhaqan waddankaasi isku taga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliland waxaana si qoto dheer lagaga wada hadlay xiriirka ay wadaagaan Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waddankaasi isku taga Imaaraadka Carabta sidii loo kobcin lahaa isla markaasina loo soo bandhig lahaa iskaashiga labadaasi wadan ay yeelan doonaan mustaqbalka dhow iyo ka fog ee waddamadaasi Soomaaliland iyo isku taga Imaaraadka Carabta Dr. Saad Cali Shire wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa ka xog waramay kulanka dhexmaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka madaxtooyada ee dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta waxaan noo nimisay inuu la kulanno dawladda Imaaraadka waxaan maanta la kulanay Sheikh Mansuur bin Zayed ayaan la kulanay ee wasiirka madaxtooyada si wanaagsan baa wadahadalkaas noogu dhacay waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal dhinac walba waxaanu isku afgaranay si fiican oo noogu dhacday si wanaagsan intaan ka joogay waxaanu ku soo dhaweeyay oo milgeeyay sharaf leh Xamse Jaam Hussein Awowo Star TV Hargeysa